Halkani waa magaalada Jigjiga oo ay ka jirto biyo la'aan baahsan si aan ugu kurgalo xaaladda dhabta ah ee ka jirta waxaan saaka subaxnimo ku kalahanay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga gaar ahaan xaafadaha 4 iyo 7 haddaba dadweynaha halkaa ku sugan ayaa ka warbixiyay xaaladda biyo la'aaneed ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxa weeye ceelka ayaan ka shaqeeyaa ceelka markaan ka shaqeynno booyada yimaada dameeraha yimaada marka inta tamartayada waan dhaaminaa dameeraha waan u dhaaminaa booyada waan u dhaaminaa marka baahida magaalada ka jirtaana aad bay farabadan tahay anagu qiimaha waxaan ku iibinaa dameerka waa 20 riyaal isaguna bidakol waa qaxweyr wixii uu ka helo ayuu dib u raacaa waxaa biyo la'aanta keenay iyo luunba keenay laakiin haddii alla yidhaahdo waxqabadkii dowladda aanu hoos u yadhacsama leh sababta oo ah kolka hawu go'ay gidhibkii in caawimaad kale la keeno oo dadweynaha ku kala baahay ayaa aad u qurux badan mas'alada maadaama biyaha ku dhex jirtid baahida biyaha ee ceelasha magaalada ku filan tahay kuma filan karayaan biyahani kuma filan karayaan oo waxa inoo ku filan karaan magaalada ayaa farqigeedu aad u badan yahay biyahan adigu aad daamin saddex geem ceel baa talankaaga qodan waa ceel baa ka qodan ceelkaas ayaan u maaxmaaxinaaba kolkolka gobolkeed intuu ka koobo ma adigaas kale mise dowlad baa ceelka maya ceelka nin shaqsi ah iskale qof shaqsi ah iskale shaqsi baa iskale marka agagaarkan xaafadaha ee magaalada ma ku yaala ceel dowladeed oo dadka baahida shacabku loogu dabaqo ma yaalo ma yaalo xiliyadii hore dadku waxay isku dabaqi jireen gidhibka keliya gidhibka keliya waxba ugu filaa qasabadu kolkeer waxay ugu filaa qasabadii imiga way ka joogsadeen ceelashana way ka cabi jireen haddii jeer ceelasha way noogu ima jireen hay-ado magacaa ku bilaabay bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa qaasir oo maxamed xuse waxaan ku bilaabay waxaan qorta ka hadlayaa sida biyaha waxa u jira ama ka hadlayaa horta biyo la'aanba hadda bilaabantay biyo la'aantaas hadda xagga alla ka yimda weeyaan waxaa laakiin sabab u ah gidhibkii booyaduhu ka dhaansan jireen gidhibkiiba biyo la'aan ka dhacday markaas taasa sabab ah gaardameerta magaalada markaad u dhufiseen qiimeyntee lagaad ka siisan dadka magaalada hadda ka hor biyo iska qabaabeyno dee waxoogaa ko tariyaal ma ka siin jirnay imika laakiin hadda ilaa 80 iyo maraysaan meelba meesha ka sii fog tahay iyo ka biyo qaalisan tahay markaa biyuhu seed u gaadhsiisaan dadka miseed oo la dabaqashaan xawaasha xasaasiga dadka wallahi dadka waa la dadaalaa inta kartayada waa la dadaalaa aad iyo aad baan ugu la dadaalaa marka laakiin biyo la'aantii baa anaga lafteedana su yaala taabatay oo markaa xagga biyo la'aanta awgeed baan dadkii ugu filnaan kari laanahay sanad walba xilligan oo kale ma timaada biyo la'aantu mise sanadkii ugu horreysay weeyaan horta waqti iska yaryimaadin way ka jir jirtay laakiin hadda sanadka maanta waa si gooni ah oo sabab gooni ah oo maanta biyo la'aanta ballayga ka timaday iyo aad noo wala taabatay shacabka o dhan annaga hawsi maanta biyo la'aanta haddana haysatahay waa wax la tilmaami karama maahay wax fariinood gudbinaysid ma jirtaa waxaan ka gudbinaynaa dowladda ka codsanaynaa walaalaha iyo dowladda waxaan leenahay biyo la'aanta waxnaga qabataan leena haddaan dameer wadana iyo haddaan booyad wadana iyo haddaan jirkaan wadanaba inta baan agrab jirtaan leenahay waa meelaan ka dhaansato dameerku meel ka dhaansato booyadu meel ka dhaansato jirkaanka meel ka dhaansato intaba inaan helna weeyaan baan leenahay halkani waa magaalada Jigjiga xarunta caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan dhammaan dadka shacabka ee ku nool waxay dareemayaan biyo la'aan biyo la'aantaasoo sababtay inay ku noolaadaan xaalad xasaasi ah halkan waa xaafadda 4 waa bartamaha magaalada waxaa kala gooshaya oo isdhex qaadaya dameerada iyo booyadaha si ay u gaadhsiiyaan baahida dadka biyaha haysata tan waa hooyo ka mid a hooyada ku nool xaafadda 4 hooyo ku soo dhow magacaadada ku bilaabay ayo waxa weeyaan anigu kaasare mahad baa la yiraah kaasare mahad xasan baa la yiraahda waxa weeyaan qabalaha 4 baan ku noolahay haddaan ku noolahayna malaha 40 sano ayaan deganahay xaafadda haddaan deganahayna biyo la'aan ayaanu u baqtayna waanu biyo la'aan kolka intaan wax biyo noo geliyana maanu arag meel walbana waan maro berigoodana lalama hadli jirin marka waxaan u baahnay in biyo naloo geliyo hooyo xaaladan hadda biyo la'aanta way sii baahday maxaa kalifay baa isleedahay mise maxaa xaafadda 4 maanta inay ceelashaydu ku yaalaan biyo la'aantan ay ku dhacdo maxaa kalifay baa isleedahay abareer waxa kalifoon isleeyahay meesha waxa weeyaan waa dee dad maanta noo jajaban oo wax noo qabanaya ayaanaan abareer arkayninba mabaanu arkinba dee mabaanu arkin laakiin insha allah dee in wax naloo qabto biyaha jerikaanka waxaana lagaga iibiyaa halka jerikaan 3 riyaal ka qasabada ka ceelka 2 riyaal marka maxaad gudbinaysaa oo fariin aad u diraysaa dadka ay khusayso oo isleedahay marka in wax naloo qabto iyo dowladdeedu wax noo qabato oo kolka ugu horreysa biyuhu waa nolosha koobaad ee ugu horreysa in horta wax naloo qabto halkaa biyaha ee biyaha wax nalooga qabto oo naloo geliyo biyuhu waa noloshii ayaan u baahanna
aad baan waxaa uu yuusuf cilmi baa la yidhaahda xafadeed degantahay haa waxaan deganahay qabalaha afraad dee wax lagu xanaysana ma jiraa anugu dadkii soo jabay la soo barakiciyey baan ahay waan iska dhibaataysanahay raashin hadday tahay rafaad kale hadday tahay ilaan baa yaqaan xaalka iyaga biyo ma haysan maxaad rabtay hadda mise xageed u waday eeg biyaan doonanayaa xageed u doonanayaa xaggan aanu doonanayaa intee leeg baa soo socday waxaan soo socday aduu in yar baan soo socday waa halka waan ka dambeeya maxaa qasabad ama bambi ama xaafadaadu ma lahayn xaafadaydu biyo ma leh annagu waan deganno xaafadaydu biyo ma leh waxba ma haystaan waa dad iska barakaysan oo waxbaba haysan oo soo barakacaanahay dowladduna dee warba nooma hayso biyo warba nooma hayso namaba oga marka tobankan litir ilaa intay ayay ku sii anfici karaan ama waa tii maayane waa ban yaru masiic cabayna marka mar walba ma tobankan litir oo kale ayaad isticmaashaan ha maayane ilaa saddex baan isticmaalaa marka maalintii walba saddex jeer ba ha maalintii walba saddex jeer baan ceel ka tagaa ha caruurta joogtana shaqo nooma haysato waxa wax haystaan ma jira ilaan ba yaqaan xaalka iyaga dee waxaan doonaynaa caruurtana in shaqana loogu sameeyo hayhooy idinkoo iska mahadsan inaadna gargaartiin baan doonaynaa ha inaadna gargaartiin baan doonaynaa eego way jeefaan way shaqala yihiin halkan aan taaganahay waa xaafadda 17-aad ee caasimadda dowlad deegaanka soomaalida waa magaalada jigjiga waxaa tusaale idinku filan halkani xaafadda 17-aad waa xilli barqaa waxay dhammaan xaafaduhu u soo baxeen inay dhaansadaan biyaha si waxay wataan 20-laha biyaha ama waxa la dhaho 20-ka litir si ay u dhaansadaan biyahaas balse gebi ahaanba waxaa go'an misna maqan baambadihii amaba botoladii laga dhaansanayay biyaha tan 30 sano kadib muddo ah magaalada jigjiga ayaa waxay dareemaysaa xaalad biyola'aan walow lagu xaqiijiyay xaaladdaasi guyida gidibka balse shacabweynaha ku nool magaalada jigjiga ayaa waxay dareemayaan baahi aasaasi ah oo ku aadan biyaha mise say noqon kartaa xaalad biyola'aan caasimad ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof dalka markaan ka shakeeyo aad iyo aad bay aad iyo aad bay xun tahay waayo maalin haddaan la helo maanta labada waa biyaha la waaya waayo waxaa dhacay biyo la'aan ka dhacday ima dadka waxay ku noolaayeen waa gidhibkii gidhibkiina wuu go'ay waxay ku kala baahayeen gidhibka ahayd hadday dharmeydhasatay iyo haddii kaleba berkada ay ku suban jireen iminka maxay 17-aad oo dhan waa taa waxa ka dhacaysa waad arkaysaan 6 saa ka yimaadeen dumarkaasi way lamaan yihiin haddan ilaa 6 maqrib bay ku gaadhaan biyo la'aan bay ka hoydaan hadhow haddana imika waa la iskuwada iman doonaa xaaladda halkan 17-aad markaan eego xaaladeeda aad iyo aad bay xun tahay markaa dad cidda ay khusaysna waxa la waxaa qabanaysa magaalada jigjiga baad la qabtaan balse ma lays odhan karaa xaaladdan waxaa keenay gidhibka mise ma ku xidhnayn qasabadani gidhibka ee waxay ahayd bambado si toos ooga yimaada magaalada may gidhibka kuma xidhnayn toos ba u iman jirtay marka maxaa gooyay baa la odhan karaa marka waxa gooya la odhan karaa biyo la'aan biyo-la'aan awgeed ha ka dhacday awgeed fariinta ama maasiijka aad u diraysay marka waxaan dowladda waxaan u sheegayaa cidda ay khusayso inay si degdega maartay dadkan xaaladooda u ogaato aad baad maasantaa anigu magacayga waxaa la dhahdaa Mustafa Cabdi Cali horta xagga dowladda aad baan salaamayaa laakiin Mustafa waxaan dhihi lahaa inuu xagga biyahan iyo uu naga caawiyo maxaa la dhahdaa dee xaggan maaragtay biyo la'aan iyo qasabadii anuu xaafad aanan ku loolnahay biyo la'aan intee leeg ayaa xaafadiina saaka jirtay wallaahi biyo la'aan xaafada xitaa saaka biyo i raadinaysay xareedtaas ayo malaha la cabaa imika aad baad umahadsantahay magacaygu waa Maminow Cali Haaji walaal 6-dii 1-dii baan imanay saaka 6-dii baan jirkana halkaas oo dhigmay maalin hadii la maalin waa la waayaya dee dowladda waxaan leenahay noo soo gurmadeen xaafad intan dee imika gidhmku guran weeyaan dadkii baa soo batay gidhmka lagu kala beedhayay gidhmkii baa guray markaa qasabadiina maalin dhaafay ahayd maalin dhaafkii haddana way ka soo waaday saacaddaasan taaganne xilima ayaad saaka timaaday 6-dii biyahan haddaad weyd maxaad samayn karaysaa dee maxaan samayn karaa 10 riyaal baa iigu shayaa jirkaan haddaad xitaa 10 ma dhacdaa manurka qaar inaad 10 xitaa weydiiso waan waaya ha oo baabuur xitaa biyolaha le macmiil baan leenahay macmiilkayga baan u shubaya gaari dameerka ayaa le macmiil baan leeyahay oo xaafadaha ayaa kasi macmiilanaya xaafadaha kasi macmiilanaya haddaan nasiib ka helo waan ku shubaya hadaan ka waayana kuma shubayo marka hadday waxaa ka dhigan tahay gidhibka kow maanta aad weydid xaafadda nolosheedu say ayay noqon karta dee waa iska fafadhiya aan furna cunaa iyo shaa loo soo iibiyaaba kugu dhacday tan oo kale inaad intaad weydid maalin dhan xaafad iska fafadhiya haa way dhici kartaa haa intaan waayan ciyaal qadow kirin way dhacday oo iska dhicin magacaygu waa axmed muuse haa biyaheeda ka war biyaheeda adu inta badan biyuhu way go'aan laakiin maalin dhaaf baanu helnaa marka waxaan codsanaa in biyaha naloo kordhiyo marka xaafadda jumlad biyaheedu maalin dhaaf bay maalin walba baambado heshaa haa maalin dhaaf baanu helnaa marka naguma filna marka haweenka horre waxay sheegayaan ilaa 12-kii inay yimaadaan ilaa 12-ka ilaa hadda inay biyo la'aan yihiin marka fariinta laamaha ay khusuusiyaad u gudbinaysa maxay noqon karaysa waxay noqonaysaa xafiiska wakaaladda biyaha waxaan u gudbinayaa in xagga biyaha bulshada laga xaq qabtiro oo qof kasta uu helaa biyaha si aad waayo nolosha koowaad waa biyaha
marka taasan aanu codsanayno run ahaantii horta nin biyalaantani qabaleeyo badan oo magaalada xagga xataa kore dadku way ka cabanayaan biyaha marka nin xaaladaas waxaan u malaynayaa inay tahay xagga farsamada dawadayaal guud ahaan magaalada jigjiga ee xarunta caasimadda waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan oo ay dareemayaan bulsho weynta soomaaliyeed ee ku nool magaalada jigjiga waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay laba xaafadood xaafadda afraad iyo xaafadda todobnaad oo ay dareemayaan biyo la'aan halkani waan ku suganahay waa xaafadda todobnaad oo cabashadoodu ay ugu badnayd ahayd inayna helin biyaha oo ah nolosha aasaasiga qoraxay miidiya mustafa cilmi